ardada waxaa la xiray salay oo taariikh 30 ka ahayd in waxaan lagu xiray magaalada Mersin waana 10 arday oo Soomaali ah 3 ka mid ah la soo daayay hadda waxa ku haray 7 arday baa ku hartay xabsiga waxaana lagu xiray falalkii la xiriiray nimankii ahaa wadaadada wadanka xukumi jiray oo gulaan barnaamijkiisa lagu xiray marka 7 saacad xabsiga ku haday xiriir noocee ah marka ay la lahaayeen wadaadkaas ee gulaan waxa jira wadaadkaas arday ay keenan oo ay guriyaha kaleeda ka dhiibay jireen waxbarashada siin jireen baa jiray marka waxaa lagu eedeynayaa oo kaliya inay tahay inay xiriir la lahaayeen oo ay sheeg taleefanadooda la isticmaalayo oo magacooda taleefan ay ku qaateen wadaadadaas oo ay la shaqeynayeen baa aa lagu soo eedeeyey dee weli wax hubaal ahna ma ahan dee laakiin xabsiga ku jiraan dartaan waa tahay ma ardaydii ugu horreysay ee soomaaliyeed ee la xiray baa mise arday kale oo horey loo xiray baa jirtay waxaa jira arday fara badan oo la xiray oo soomaali ah qaarkood waxaa jira daaiko jaamacadda dhammeeyo shahaadadii sugay nimankan lagu eedeeyey ee shahaadadii laga kansalay waddankan laga soo tarxiilay qaarkood in